wanaagsan dhammaantiin waxaan ahay cedruus iimaan halkani waa rt n ku soo dhawaada tibinteenna tooska qodobada ugu waaweyn ee aadbaahinteenna caawa ku daawanaysaanna waxaa ka mid noqonaya madaxweyne xasan sheekh maxamuud oo shacabka soomaaliyeed ka dalbaday inay kala shaqeeyaan qabashada doorasho dadweyne oo qof iyo cod ah sannadka 2026 dowladda federaalka soomaaliya oo dhaliishay go'aanka golaha ammaanka ee qaramada midoobe ay ku meelmariyeen qaraar lagu cusboonaysiinayo shaqada xafiiska howlgalka kaalmaynta qaramada midoobe ee soomaaliya afrikada galbeedka oo eryanaysa keligii taliyihii dalkaasi xukumayay sannadihii 1994 ilaa iyo 2017 oo la sheegay inay dhaceen gabood falla xarga goostay oo si guud dalka iyo dadka u saameeyey qodobadaas iyo qaar kale oo xiiso badan baa tibin wareedkeenna habeennimo ayay ku jiraan waadna daawan doontaan goor dhow u diyaar garooba